qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Berbera oo telefishinka caalamiga Star TV wax ka weydiiyey sida ay u arkaan aragtidooda xariga dhalinyarada mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani ee ka tirsan ee 12 cisho ay ku xidhan yihiin magaalada Hargeysa. Sida gudoomiyaha garabka dhalinyarada xeer qaran ee xisbigaasi mucaaradka ee wadani Maxamed Sidiiq Dhamme iyo xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbigaasi Yunis Axmed Yunis. Dhalinyaradan kala duwan ee magaalada Berbera ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen xadhigaasi iyagoo oo waliba si gaar ah farta ugu fiiqay tilmaamayna xurriyadda iyo muhiimadda ay leedahay xurriyadda qowlku. Waxay xukuumadda Soomaaliland sidoo kale u soo jeediyeen inay ilaaliso dadka xasaanada leh. Aniga waa mid ka mid ah dhalinyarada gobolka Saaxil, magacayguna yahay Ismaaciil Cabdillaahi Cilmi. Maanta waxaan halkan si caad uga dhaleecaynaya xadhigga xushmad darrada ah ee loo geystay gudoomiyihii garabka dhalinyarada ee xisbiga ee wadani heer qaran Maxamed Sidiiq Dhamme iyo gudoomiyihii xogayihii garabka dhalinyarada ciyaaraha oo labaduba ay ku xidhan yihiin hadda saldhigga dhexe. Xukuumadda talada haysa xurmo daranna ilaa hadda aanay kiiskoodii qaadin oo wax alaal iyo waxay ku haysaari jirin oo waxa weeye leeyahay madaxtooyada ee uu garwadeenka xukuumadda garwadeenka ka ah Axmed Siraayo inanka uu adeerka yahay ee Maxamed Xaashi la yiraahdaana uu garwadeenka dadbanka yahay. Waxaan leeyahay waxaan qaranka ma anfacdo adeer ragidi ka qabiil wanaagsan oo idinka qaran idinka xaaladay wanaagsan ayaa taa hore loogaga soo horjeestay oo harcad la diray oo harcad la iska celiyay. Haddii aad qaranka ka deen weydaan adeer qaraabo kiishka iyo hantiboobka iyo dhulboobka iyo caburinta dhalinyarada adeertan waa TISL hore uga soo dagaalantay uga diraya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne sharciga hoggaanka dalku adigu kuu doortay dadkan masiirkooda inaad ka tirsaliso adigu kuu doorteen. Maanta ma aha in siyaasiyiintii weliba dhalinyarada ahaa ee u soo baxay curdinka ay u soo baxay waddanka in maalinba sharaftoodu lagu tunto oo la xiro oo weliba si sharci darro loola diido in xitaa eheladoodii ay soo booqdaan heer iminka ay gaareen dhalinyartii in cuntadii ka soomaan. Waxaan halkan madaxweyne kaaga dirinaa dadkan waa dadkii shalay kuu codeeyay aad maanta xirxiraysaa. Haddii maantana masiirkoodii ka taliyeen ay yidhaahdeen maanta kuma munaasib aha inaanu xisbigii kulmiyo inaanaad uga xunahay tacadiga loo geystay dhalinyarada aqoonyahanka ee meergaradkii dhalinyarada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ali waxay ku xidhan yihiin aanay weli xukuumaddu caddayn. Waxaan soo jeedinaynaa haddaan nahay dhalinyarada gobolka Saaxil in loo soo celiyo xorriyadoodii sida ugu dhaqsaha badan xorriyadoodii laga qaaday lana horkeeno sharciga haddii ay wax dambiye galeen haddii kalena xorriyadoodii la xorriyadoodana dib loogu soo celiyo. Badhaa ku darayaana waxay tahay nin daweyla leeyahay dambi uu bad leeyahay inuu daara ma ogola daararta milal kale ana deysa ma ogoli deebaaqda igu mudan oo na ognahayo dalka xaalado badan baa ka taagan runtii xaaladaha badan ee ka taagan sixir bararka ka kow ah. Sidoo kale waxaa isaguna fara baan inagu haya abaarihii oo ay tahay caqaab Ilaahay inagu socota. Marka in dowladdu de wax badan ay ka hadashay hayday in dhalinyaro maanta la xirxiro de ma yahayn. Marka insha Allah waxaan leeyahay dowladda innamada ha loo soo daayo xorriyadoodii. Siinaa waxaan leeyahay waxaad ka caban jirtay markaad mucaaradka ahayd waxaad ka hadli jirtay 24 saacadood waxay ahaayeen xadhigga dadka loo geysto iyo xadhigga saxaafadda loo geysto caburinta saxaafadda dad ay ku dhaqmaysaa waxa weeye si aad 24 saacadood ka hadli jirtay xadhigga waad garanaysaa waa kii dadku adiga uu kugu doortay kicitaanka uu ka kacay xadhigga dadku. Mubaarak Nirig, Telefishinka Caalamiga Star TV, Berbera.